fadhigii 29aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirgudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi oo uu heliyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici ayaa lagu gurfeeyay arrimaha sixir bararka iyo qabyo qoraalada xeerarka ciidanka dabdamiska qaranka iyo xeerka nidaamka dhismaha madax dhaqameedka. ugu horeyn golaha wasiirada Soomaaliland waxaa loo qaybiyay qabyo qoraalada xeerarka ciidanka dabdamiska qaranka iyo nidaamka dhismaha madax dhaqameedka Soomaaliland oo ay soo diyaarisay xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyadoo garyaqaanada xeerarka soo diyaariyay ay golaha u sharaxeen cutubyada labadan xeer ay ka kooban yihiin iyo meelaha ay ahmiyadda saarayaan. Sidoo kale, golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, horumarinta biyaha iyo waxbarashada iyo sayniska oo dhammaantoodba ka soo noqday safare ay ku tageen dalalka Sweden, Norway, Kenya, Turkey iyo Mareykanka. Xubnaha wasiirada ah ayaa golaha la wadaagay safaradii ay dalalka kaga soo noqdeen iyo guulihii ay ka soo hoyeen munaasabadihii 18 May ay kala qayb galeen bulshada Soomaaliland ee dalalka ku kala dhaqan. Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa golaha u sharaxay sixir bararka Soomaaliland ku yimi miceeshadii laga isticmaali jiray iyo dadaalada wax ku oolka ah ee xukuumadda Soomaaliland ay ka geysatay. Madaxweyne, daraasadii u dambeysay ee la sameeyey bishii Abriil ay sameysay wasaaradda qorsheynta waxaa ku cad in sicir bararku ahaa markaas isagoo sanadla ah marka la isku wada diro ascaarta oo dhan 6.9% sanadle. Haddii cuntada gooni loo qaado wuxuu ahaa 7.3% sanadle ayuu ahaa. Tamarta marka gooni loo qaado iyana waxaa 19.5% bay ahayd. Kadbadii sonkorta ahayd 13 ahayd dollar, imika waxay maraysaa 7.10. sidoo kale daqiiqdii ahayd 12, imika waxay maraysaa 7.10. 5 litre saliidda 9 ahaa, hadda wuxuu marayaa 4.10. kartoonka baastada ee 9 dollar ahaa maanta waa 12 dollar wey. Shidaalka madaxweyne, haddaynu ka soo qaadno inuu ka dhaqaaqay 30 centi litrkiiba, maanta wuxuu marayaa 29,000 oo laan. Madaxweyne, sicir bararkaas aan soo dulmaray mid innaka inoo gaara maaha, waa mid caalamiya oo dunida dhanba ka taagan. Cuntada marka loo eego sicirkeeda guud ahaan, muddadii 2 sano ee u dambeeyay wuxuu cuntadu ay kortay amba sicirka cuntadu wuxuu kordhay 98% dunida. Sanadkan aynu ku jirro waxaa la filayaa guud ahaan sicirka cuntadu inuu kordho 15%. Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa iftiimiyay asbaabaha keenay sicir bararka dunida saameeyay ee Soomaaliland wax la qabto. Sicir bararkeenu inta badan wuxuu ka yimid dibad. Waxaanu ka bilaabnay saf markii COVID-19, isla markaa markii COVID-ku uu soo dhadhawaaday, uu gabaabsi u noqday, ee warshadihii dib loo furay, ee ganacsigii dib loo furay, waxaa kor u qaadnay baahida loo qabo shidaalka. Shidaalkii baa markaa booday. Waxaasna runtii saameyn weyn ku leh dagaalada. Dagaalka ka socda Ukraine iyo Russia saameyn weyn buu ku yeeshay sicir bararka, khaasatan cuntada. Madaxweyne, labadaa dal waxay soo saaraan 82% qamadiga laga iibiyo caalamka. In waddamo badani markii la arkay xaaladdu siday tahay ay joojiyeen cuntadii dunida inta kale ay ka iibin jireen. Waxaa kaloo sabay madaxweyne cimilada isbedeshay, waxayna jirta dadka dunida ku nool iyaguda koraya, marka dimaandkii amba baahidii loo qabay cuntada kor bay u kacaysaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa ka warramay dadaalada iyo tallaabooyinka xukuumaddu qaaday ee lagula tacaalaya sicir bararka. Wasiir madaxweyne, waxaanu sameynay inaanu ka dhaafno cashuurta wax halaaliya wixii qalaba iyo wax halaaliya wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha. Sidoo kale, warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka deynay cashuurtii alaabta ay u baahnaa inay dibadda ka keenayeen. Madaxweyne, waxaanu kaloo sameynay inaanu cashuurta ka dhaafnay 4 shay oo waaweyn 19%. Waanu bisha January ilaa June 6 bilood waxaanu ka deynay 19%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliid. Madaxweynada, laftigeeda miisaaniyaddii waxaanu u gelinay wax soo saarka qadarad ugu ilaa 4 bilyan oo Soomaaliland shan ayaanu gelinay, oo 4 mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca wajahale, beer iyo ood weyne,
مشروع علمي باريس هي فيدينتا مشروع إلالينتا محيدة هذه عذرة أدرتا إيو مشروع عينوكو طلاق اللي إنو حكا جيبس إنو بيري ليدا حيلة قدالاقو صوغو سيان سعي كواسو قدعين شيرين كاي إنو إلالينا إنو هالكيسو فريستو وحانو كلو ملحوين السمينا إنو كورو قادنا السلفرتي شدال كدبدا كايمان عيا ما دامك السلفر كسرهي وكتشبيني هاي كان كالي إنو كو قدنا إنو حيان دد كينا ayaan kor u qaadnay shan boqol buu ahaa in ka dhigna laba kun madaxweynuhu waxaan kala sameeyay in inaga oo tixgelinayna dhibaatooyinka soo gaaray dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 8,602 qoys 3,127 qof aynu taakuleyno siinay raashin bilaa Dr. Saad Mashree wasiirka maaliyadda Soomaaliland ayaa qeexay qorshaha xukuumadu wado ee wax laga qabanayo sixir bararka mustaqbalka dhow waxaaba madaxweynuhu u baahanay inaanu qabanno oo si weyn horti waxa weeye inaanu go'aansano cashuur dhimista aanu ku sameeynay afarta shay muhiimka inaanu ku sii wadno sanadkii inta ka dhayn cashuur dhaafka wixii ku socday wixii loogu talagalay beeraha halka aanu ka sii wadno aanu wax ka bedelin inaanu madaxweynuhu wacyigelin badan sameeyno oo ku wacyigelinno ganacsadeena inay ka qayb qaataan beeraha waxaanu baahanahay madaxweynaha laftigeeda inuu yoolayn u dhigano sanadkan soo socda metelaynaano 100 kun oo hektar aanu beerano sanadkan waxaanu baahanahay madaxweynaha inuu maal gashano cilmi baarista iyo fidinta beeraha waxaanu kala baahanahay inuu ganacsadeena kala fariisano sidii mataqaana aanay sicirka aad u kordhinin waxaanu kala baahanahay madaxweynaha inuu caalamka maxayna haday ku baraarujino si joogto ah xaaladda ay ku sameen yihiin dadkeenu oo waxa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray marka taan ku baraarujino caalamka runtii si